marka waa dhageysan doontiin oo hadda soo wacday. Laakiin waxaan rabaa wax yarna inii sheego. Maanta waxaan falanqaynaynaa waa khudbadda madaxweynaha iyo waxa aad kala baxdeen. Dad waxaan arkayay isku sheegi jiray halgamaa, dad waxaan arkayay dhinac kaleba la aaday oo waxyaabo kale ay ka uraayeen. Marka wax badan baan falanqayn doonaa. Waxaa ku jirta gabar yar oo dadka miidiyaha soo gala ugu yar uguna jeclahay uguna qiimo badan, iyadoo gabar yar ahna nafteeda khatar badan u gelisay. Because waa ognahay miidiyaha dhibka uu leeyahay, waa ognahay hujuumka iyo maaragtay hadallada aan gamayno oo aan idin ku soconin. Laakiin waxyaabaha idin ku socda waa naqaanaa. Marka khatra yaray baa ku jirta oo aad u taqaan Faadmo yaray. Ku soo dhawow ahow. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo idin wada salaamaya meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda, walaashay nadiifa qaran, nadiifa halganaa, hooyada dhalinyarada Soomaaliyeed, hooyada intaas dhacaankeeda iyo dhididkeeda iyo qarashkeeda iyo maalkeeda iyo nafteedaba gelisa inay caruurta Soomaaliyeed badbaadaan. Maan iyo hameyn u taagan hooya ha iga tahriibin ku bilowdaysa barnaamijkeeda, ayna dhib ku tahay in hal cunug ah oo Soomaaliyeed dadda ku dhammaado, markastana u taagan dadkeediiyo dalkeediiyo meel kastaba calankeediiyo qarankeediiyo ciiddeedaba u taagan. Waan ku salaamayaa nadiifa qaran, aad baan kuu salaamayaa. Shacabka Soomaaliyeed oo meesha kugula jirana waan salaamayaa. Aad baan aniguna kuu salaamayaa, kuuna soo dhoweynayaa, uguna faraxsanahay inaad barnaamijkeega kasoo qayb gasho. Inta wanaagsan oo meeshaan ku jirta, kolley mar haddaa aragto meel wax wanaagsan lagu sheegay ama dan looga hadlayo, qofka soo galaa waa qof xoogaa maaragtay qalbiga ka nool. Iyagana waxaan leeyahay thank you so much. Waxaan ka codsanaynaa inay barnaamijka sheer diraysaan. Qatroy, waxaan caawa barnaamijka uu ku saabsan yahay baryahan halkan baa socda. Hawshu waxa weeye way kulushahay. Caawa barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay madaxweynuhu khudbu jeediyey. Dad baan arkayo khudbadii madaxweynaha ay gelisay, xoogaa qiiro gelisay oo dhinac kaleeto la aaday oo maaragtay wax ku jiray xataa qarin waayey. Marka adigu sidaad u aragtaa bulshadase, maxayse khudbadaasu maanta soo kordhisay? Maxaase lagala bixi karaa hadaa shacabta? Maxaa kala baxday? Nadiifoy madaxweyne Farmaajo dib wuxuu ugu noqday Muqdisho, asaga oo dhuusamareeb tiri soo xiray. Madaxweynuhu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaal of Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu uu soo xiray shirkii uu soo laabtay khudbadiisii, horta khudbo cajaa'iba ay ahayd. Madaxweynaha oo ugu mahad celiyey dhammaan dowladda Soomaaliya, dowladaha Soomaaliya ka jira maamul goboleedyada, xaafadaha ka wada jira oo dhan, aad iyo aad uga mahad celiyey maamul goboleedyada, bulshada galmudug iyo madaxweynahoodaba uga mahad celiyey ee martida ahaayeen. Madaxweynuhu shirkii soo jeediyey ahayd hadalkii kasoo jeedinta uu yiri walaalaheenna naga maqanna, waxaan rajaynayaa inay fikriga nagu raacaan. Madaxweynuhu shaqo culus buu hayay, shaqadii uu inoo qabtay, maadaama doorashadu ay tahay mid heer federaal ah, heshiis aan loo kala xarinna uu ahaa heshiisku, inkastoo ay ka maqnaayeen mudane Saciid Cabdullaahi Danni iyo mudane Axmed Islaan. Haddana madaxweynuhu markastaba wuxuu isku dayayay si Soomaali ay isugu soo dhowaato, si Soomaali ay hal u noqoto, si Soomaalinimo ku jirto ayuu. Sidee u arkaysay khudbadii uu wax badan oo mar hore la dhihi jiray muxuu sheegi waayey? Maxaa jira uu ku sheegay oo dhibkii maaragtay uu shirka 1 iyo 2 uu kala kulmay, waxyaabihii khudbadiisa uu ku sheegay, waxa maantay arrintu meeshay marayso, wuxuu filanayay waxyaabihii lagu diiday arrintaasu. Haddaad maadaama shacabka tahay, dadka halgamana aad tahay, dadkii maaragtay inta badan maaragtay jeclaa waddanku inuu waxa qaldan la sheego rabay, adiga maxaad kala baxday? Xageese tashiga madaxweynaha qaranka iyo arrimaha doorashooyinka 2020 and 2021 oo horey loogu heshiiyey shirkii dhuusamareeb labadii dhuusamareeb labo ayaa ka dhacay magaalada magaalo madaxda dhuusamareeb oo maamul goboleedka galmudug ay ahayd.
magaalada marka magaalo madaxda dowlad goboleedka galmudug dhusamreeb muddadii saddex cisha ugu dhexaysay 15-19 agoost si baaxad oo wanaagsan ayay u dhacday. Madaxweynuhu waxa uu raday waxay ahayd in doorasho qof iyo cod ah ay dhacdo, maadaama doorasho qof iyo cod ah ay waddanka ka dhici weysay. Tanba qof iyo cod soo maaha, qadra halkan kaa dhexgalay tanba soo qof iyo cod maaha. Mar haddii laga maarmay ninkii maaragtay la fariisinayo qolka lagu xiraayay nimankii ay soo dirsanayeen dowlad goboleedyadu laakiin waa magaalo kasta soo maaha, magaalo kasta marka halkaasi uqa wax yar halkaa markii la geeyo waxbaan rabnaa inaynu qeexino ma ogtahay dadkanu ay maaragtay si kale u dhigeen. Adiga awal ma ahaan jirin maogtay inta gobolkaaga la tago inay 300 ninka halkaa ka imaanaya ay soo dooratee. Waxaa soo qaadan jiray oday, waxaana soo qaadan jiray madaxweynaha. Hadda laakiin soo guul maaha haddii inta goldobob la tago 300 ay usoo baxdo xildhibaanka halkaa ka sharaxan xisbiga uu yahana uu sheego oo xisbi ku tartamo magaalada kalena 300 lagu soo doorto halkaa marka xisbiyo ay wax soo doortaan miyayan ahaynba codkiioo dadban oo maaragtay isla codkii oo kaba fiicanba kan soo maaha. Alaykum assalaam, soo dhawaada. dadka waxa aad u sheegtay ay ku qancaan lagugu soo donaan oday iyo gobolna ku soo dee waa doorashada aan raadinayna soo maa. Yeah.
meeshaan waxaan ku tartamayaa waa xisbiyada waaweyn sida cad xisbiga kaa oo kale xisbiga maxaa la dhahaa madasha qaramada oo isku tegay sida xisbiga garsoor oo kale sida xisbiga mideeyo kale xisbiyo ayaa hadda tartamaya xisbiyadii marka qof kastaa xisbiga uu ku jiro waxaa la siinayaa intaasoo xildhibaan waxaan kasoo qaataa mudug waxaa la siinayaa lay xisbigii mudug kasoo baxa waxay kuraasiina waa la badiyey oo kuraastii xildhibaanadii hore oo qabiiladu halka ku qaadan jireen waxaas waa laga tagay xisbigan waxaa la siinayaa iyo ninkii aad keenaysa aanu ku dhahayn aniga lacag baa iga soo baxday oo oday baa isoo doortay oo madaxweynaha ii geeyey oo intay ka baxda aanu ku dhahayn ee adigu aad dooratay soo guul weyn maaha marka intaan kaasoo qabana adiga lifeka qabo marka markaan kusoo waco kamerada way kuu furan tahay qabo iyo inay darbaaxo ku dhuftaan madaxweynaha
marka hadda madaxweynuhu waxa ka muuqatay in caqabado badan ay qabsadeen, in maaragtay ay aad dad u aamina ay lugaha qabteen, in maaragtay loo heshiiyey hadalkiisa ay ka mid ahayd, inuu intaas isaga weliba uu ahaa kan tanaasulaya in wax walba uu keeno lugta lagu dhifanayay sababta a isku xiraan jirtay awgeed. Taas marka ma waxay keentay in maanta uu isagu tanaasulo wax badan ka tago, laakiin go-aanka ugu dambeeya baarlamaanka la geeyo. Baarlamaanku marka waa sidaa sheegtay labadaas baa u yaallo, labadaa marka kay qaataanba dowladda guul baa ugu jirta. Haddii nin iyo codkii lagu adkaysto oo baarlamaanka awood bay u leeyihin waddanka iyagaa maamule ay ku dhawaaqaan, oo nin iyo cod dhahaan oo laba sano ama hal sano waxay rabaan baa ugu daraan nin iyo ilaa magacaadii waxayba dhahday iyadu ka yarbaanba nin iyo cod ku gaarsiin karaa la siiyo na waa guul. Haddii tan lagu dhawaaqana 350 qof meel magaalo ay ka soo baxday oo saf ka gashay oo nin walba intuu safkaas soo galay uu sanduuqaas wax ku riday oo xildhibaanka halkaa xisbigaas wax cad la yimaado iyo wuxuu dadka u qabanayo, ilaa maanta waxaa ognaa inay wax u badan dhallinyaro yihiin. Dhallinyaradana mid walba xataa hadduu shaqo doonto la dhaho xildhibaankaaga keen, xildhibaankii markuu u tagana xildhibaankii aanu raacin markuu ku qayliyana dhaho adeer anugu lacag baan ku imaaday waan haynaa waa ognahay dhallinyaradana waa ku dhex jiraa marka yes lacag baan ku imaaday dhan waxaana anigu hayaa dhallinyaro qadray waxaa hayaa dhallinyaro waxbaratay oo intay la tageen aqoontoodii meeshii shaqada ay u doontay inta shaqadii loo diidalay xildhibaanka ay keen si loogu diido markay u tageen xildhibaankii uu yidhi anigu waqti kuma hayo warsoo aniga ima matej war kuma matalay dhaaf anigu lacag baan meesha ku imaye lacagtaydan baan ku joogay adigoo kuguma joogay. Marka dhallinyarada noocaasa guusha intaa laegay soo hoyatay waxa weeye waa horta waa waxaan la qiyaasi karin waayo labada dhinacba dhinaci la aadaba. Sideed u aragtaa su-aasha kalan ku weydiinayo waxay tahay sidee u aragtaa hadda waad la socotaa warqad bay soo saaray soo saaray dani sidee u aragtaa waana arkaya odayaal kasoo jeeda Puntland oo hadlay oo maaragtay iyaguna hadlaya waan arkay madaxweynuhu baaqba u diray go-aankii meesha kasoo baxay maadaamay ka maqnaayeen iyaguna broblemka ay keeneen inuu ay dhegaystaan baa labadaba loogu baaqay qoraalna wuu soo baxay. Maxaad adigu marka u aragtaa xaggeed u malaynaysaa ma kula tahay in qoraalka madaxweynuhu uu dadka arrintaas ay shacabku qaadan karaan mise waxaad leedahay shacabku farihiis ay ka baxayaan oo tan waaba tii uu cidlo ku istaagi lahaa dani? Magaalooyin kaleeto oo wadamo kaleeto xiriir ka dhexeeyay may ahaayeen marka iyagu isgaar qaadeen. Yeah.
Okay.
salaad ibraahim qabo uu kugu soo maqan yahay kaamiradooda kugu soo maqan iyagoo dowladda ku gabanaya oo dowladda ku dhuumanaya bismillahi raxmaan raxiim bay waxay caynayaan oo aflagaadaynayaan dadka u dhashay Puntland ee la dhaho beesha la dhaho beesha garteenka la dhaho magaca ay huwan yihiin oo ay markaa ku gabanayaan oo wax ku caynayaan dad weliba caana ama miidiyaha ku jira oo maaragtay ma islaaday marka reer dadka reer Puntland waa dad dulqaad badan oo iyagu way xishoonayaan laakiin waxaad u malaysaa inay hadda noqdeen waddo oo maaragtay waddo mareena oo qof kasta uu raadinayo sababta waxaan arkayaa dad si xun u caynaya dad wax badan ku tilmaamayaan arkay dadkaas iyaga maradina way huwan yihiin waxay iska dhigayaan dad maaragtay dowladdu ku gabanayo dowladdu ka hadlayo oo barbaleenkan hadda socda ka faa'iideysanaya ma islaaga marka dhibkaas dhan waxaa keenay ninbaa wuxuu yidhi cadaaba layma geeyeen haddaana dhiman lahayn hadduu dani aanu maaragtay meeshaas istaagi lahayn ciidan noocaas inay ku dhici lahayd reer Puntland oo magac walba loo bixin lahaa oo magacaas loogu gaban lahaa ma u malaynaysaa mise maxaa cali waa kusoo qabanaa bo lambarka iga soo wacaysaa sidan u dhigta ama sidaa u dhigta kolba siduu inay ku shaqeeyo taleefankaaga daa ama dherer u dhig ama balac u dhig ku fiiri ama whatsappka iga soo waca meeshu ku qoran yahay way jiraan oo gaf ka dhacay ilaahay subxaana
قبيس دد عصو هذا صو قبيس دد بعصو وقت ما هي أنا علينا ويان ملا yes that's what لكن قدر أي هالبنك هو شيء غير أنا هذا دب عند الله دب كوان الله قرص مرك عند الله إذا إذا تسوق هذا نيسا لكن ما جاي غلط أو كسر جيد مرك تسوق هذا تو أو ما حن تي تلك صار دقت أو ما ما حن بحسه أو ما هذا كو عيدا تاسو ما وحي كان نيسا وح سعيد نيسا وح كف غير نيسا دب بدن وح جرا دب كأب بدن هذا الدولة ده تاجرة أما الدولة ده هو الله يا أما وانا قدر كشقية يا كسر جيدا taas marka soo ma keenayso dadkaas marka soo uma baana xishoodka mar mar buu wuxuu keenaa moqtay u dib noqda taas soo ma keenayso marka in ummadu kala tagto oo culad aan la isu qamin la isu qaado oo wixii la wada raadinayay nin walba uu ka gabado ma jeertan ku wada hayaan arkay waxa taa ma xam ugu yeeraya arkayo yuhuud bixinaa yes yes maya laakiin ogow marka wax dhalida hadda madaxweynaha markii lagu dhagaayo qabiil dhan baa la soo qaadanaya markii lagu dhagaayo baalku waxay ahayd qofka laf buu ka soo jeedaa ama isagu magac buu leeyahay isaga inaad ku dhegto ama isagii dhaliisho taasa wax lagu sixiga laakiin qabiil dhan markaa soo saarato qabiil dhan aad magac u bixiso magacaan waa waa dalab la harsado moogta ilaahay baana dadkan u sameeyey laakiin haddaa adigu u adeegsato ood isdhahdo adigu alla ilaahay markaan maantay bad buu qofku kugu jira anigu dhib baan u arkaa aad baana arrintaas aan uga yaabay لكن ما معها ما ركتي قبيلك معها واحد لقاها لي واحد لقاها لي وعوي أدو قف كان مرك على دليل يسو قف كان مرع بولي هاي قبيلنا وكسو جيدا لكن قبيلك وعوي بولي هاي تير بولي تير كاس هداد ما لهم والب مرك مجرتين كده هذو مجرتين ودن ما ودن ما مجرتين ودلب لهوية لفتي سأب جلبك ويا شك لكن مجرتين مرك على هذو وابها الكوا لكن أنا وحنا والله دد قبيل حتى مقع حم وأديك سدي أو مقع حم تيت القصوى ديك تي أو أنقف مسلين الله ويري كريم إكبر دا قبيل أنا قال يا إسلام بلي بين متى كلا أنا وحنا دي دناي قبيل لذا قف مركو قلب قلو أما قف حم كصوى بحو قبيل كيو دن الله أفلق قاديناي تاس وحوية سو ماريزو تاس أبضان تاي إنا وح صحان وين ربان تاس وح مصح دولا
dadkan aad raadinayso ama dadkan aad rabto inaad wax ka dhaadhiciso waa dad qabiil 30 sano madaxa ka haystay. Markaad dhahdo adigu khadra qabiil baan waxaan saxayaa, qof baan saxayaa, oo aad qabiil wax ku caydo, dee waxba maadan sixi, waxbaad hadlaysa mo. Laakiin magacyay leeyihiin waxawey iyaga magaca rabto u bixin. Haddaba meeqa dadka madaxda magacyaan u bixin. aad baan kuu salaamayaa. Dad badan baa soo wactamaya, waa la daawo. Dad badan baa soo wactamaya, aad baan kuu salaamaya. Laakiin arintaasu waa arin aad u jirta. Dadkan anigu waxaan jeclaan lahaa inay iska daayaan, because dadku way xishoonayaan. In laysu fiirsado ma aad aad iyo aad abaay, aad baan kuu salaamayaa macaanto qofkan aan ka qabanayo. Halo, asalaamu calaykum. Soo kooba qofkii soo waco, hadda 3 minute haysataa. Maxamed Cali inagoo ku jira, soo qabuleeya lambarkaa la soo wacayaa. Inta waad qaban kari weyseen abaay, ku soco magacaaga iyo adoo soo koobaysa. 2 daqiiqo 3 daqiiqo aan ku siiye, la soco daqiiqadaha, markay kaa dhamaadaan waa kaa joojina. Halo, ayo ku soco, horay ugal barnaamij. waa si fiican lagu maqlaa, ku soco soo koob. waan gartay raadinaysa inaad waxaliso in maaragtay qofkan waa la dhihi 100 magac bay leeyihiin dadkan. Magacyadooda inta loogu yeero 100 magac loo bixiyo hala caay. Laakiin warkaan daliilayo wuxuu yahay waxaan ahayn ba aan isugu daro. Laakiin anigu waxaan diidanahay oon midiyaha ku arkay, qof baa la rabaa in la sheego. Hadda fiiri madaxweynaha la soo qaadanaya, madaxweynuhu qabiil maaha. Fiiri madaxweyne, hadda maxamed cabdullaahi farmaajo qabiil maaha. Markuu yahay madaxweyne, markuu yahay maaha qabiil. Waxaad arkaysaa qof baa wuxuu kugula doodaya, life kugula doodaya. Waxa weeye ninka reer hebel, war ninka reer hebel adigu ku matalaa, waa astaantaadi. Marka qabiilkaas anigu waxaan u arkaa waxaasoo kaleeto wax maaragta dadka fogeynaya, ummadda kala geynaya. Nin qofkaanu qabiil ma matalo, isaga shaqsi ahaantiisa iyo isaga qaladka uleeya u qabso. Laakiin qabiilkiisi ha ku cambaarayn. Aya soco maya keligiisa ku tahay madaxweynaha ku matala qoraalkii uu soo saarana intaa ku aragtay adoo soo koobaysa. Okay, madaxweynaha hadalkiisi sidee u aragtaa isaga? Daata shacab. madaxweynaha anu kaas kaliyaanba madaxweyne u aqaanaayo, waxaa kaleeto goboleedyaan u aqaan. marka waxa weye waa inaa madaxweynaha soomaaliya
jubbaland baan ku weydiinayaa marka su'aal halkaa iiga soo baxday. Jubbaland waxaa dadku waxay sheegaan inay meelo sanduuq la dhigi karo leedahay, ma aaminsantahay marka adigu jubbaland? Igada budland waan gartay, waxaad tiri meel la dhigayo sanduuq male. Jubbaland waxaa dadka inta badan ay dhahaan way leeyihiin meelo la dhigo oo ka xoraa jirta, taa ma aaminsantahay? waqtigaa waa dhammaanaya, sakina ku haray. Aad baan kuu salaamaya, aadna waa usoo dhaweynaya fikraddaada adaale, waad mahadsanta. Thank you. Qofkaasu fikraddiisu ka hadlay, qof kasta waxaan cay ahayn meeshan waa ka hadli kartaa. Caqliga aa qabto waa okay inaad soo dayso, because dad baa wax kala baxay, madaxda nafteeda wax ka faa'iideysa, marka waa u baahana. Okay, salaamu calaykum, magacay meesha ka soo hadlays. Halo. Oh, muudaan saarayba. Halo. Riya ilaahi yaqa, muud baan geliya qofkii markaasaan halow leeyahay. Okay, kusoo celi, waa lagaa qabanaya. Qofkii muudaan saaray. Waxa weeye caqliga waxaan diskaas garaynayno oo aan ka hadlayno. Calaykum asalaam, magacaagii meeshaa ka soo hadlays? Maasha allah, soo dhawo, aad baan kugu mahad celinayaa waqtigaaga aad siisay. Waa ku jirtaan umalaynayaa, allah yaxfada adigana. Maxay aytay, waad ku jirtay, waad la socotay, marka ma mucaarad baa tahay horta mise muxaafid? Adigu xageed jirtaa? Ma jirto de weydiinaya marka adigu dhinac baa tahay. Waxaan leeyahay ma dadaa soo qabsanayo oo dhinaca kaleeto, marka waxaan diidayaa inuu noqdo maaragtay hal dhinac kaliya inaan dhegaystaan, diidaya marka waa iska kaa hubinayay si aan jaaniskaa ku siiyo mogta, oo su'aalaha aad leedahana aan ku weydiiyo. Adiga marka su'aasha aad leedahan ku weydiinayo, haddaad tahay shacabkii, adiga maanta khudbadii madaxweynaha maxaa kaaga baxay? Danise warqadda hadda soo baxday, maxaad iyadana dhihi lahayd oo madaxweyne dani dhihi lahay? Ku soco, saddex daqiiqa haysta, waa lagu daba taagan yahay, leenku waa istaba haya. Horta waxaan dhihi lahaa qodobadii madaxweynaha waxaa ka soo baxay waxyaabo badan oo guul iyo soomaalinimo ah baa ka soo baxday. Madaxweynuhu wuxuu caddeeyey inuu samray oo dhimiriyey oo dadkiisii shacabka ahaana u turay, raggii siyaasadda ay ku hardamahayeenna waqti iyo fursad fiican uu siiyey, oo isagoo ay diideen inay u yimaadaan, isagu ogolaaday inuu u yimaado, oo meeshii lagu ballamay ballankii iyagu ay qabteen ku yimid, iyaguna ay fursad badan inuu siiyey oo u dhibriyeyda iyagana siyaasad ahaan iyagoo siyaasadda ku hardamaya oo fursad siiyey dadkii shacabka ahaana oo u hiliyey baa aniga iiga baxayday, ma garan haye. Warqadda dani waxaan uu dani maalin walba warqadiisu wax macnaha uma keenayso. Shacabka Puntland waa shacab fiican oo dad fiican oo soomaalinimo u ololeeya weeye, hase ahaatee wax walba madax bay leeyihiin, wax walba dhexe alla keenanaya dee ilaahay baa loogu samraa. Ninkan amar bay ku noqotay inuu yimaado Puntland, hooyadii
badan halkay ahayd isku xirihii soomaaliya ay badlaan ahayd waxaan qabaa warqadiisu wax macnaa ma keenayso wax macnaa okay sidee u aragtaa doorashada lagu heshiiyey sidee u aragtaa haddiiba baarlamaanku u baasmari wallaahi doorashadaas anigu waxaan u arkaa doorasho doorasho qofkii cod ahaan u arkaa marka sababto ay haddii xisbiyana laysku dooranayo deegaanna laysku dooranayo aan lahayn annaga reer hebel inteebaan leenahay yaa noo soo baxay maanta yaa lahayn ee codna laysku dooranayo xisbiyo deegaanna laysku dooranayo horta anigu waxaan u arkaa iyadoo wax yar baa yay ka dhiman tahay oo basiila doorasho qofkii coda waxaan u arkaa doorashadii soomaaliya ay midda weyna ku gaari lahayd middii weyneyd bayna maanta lamid tahay baanu aqaano aad baan kugu mahadcelinayaa thank you so much marka waxaan keliya oo ku darsanayaa oo shacabka soomaaliyeed u sheegayaa soomaalinima qof walba deeqda soomaalinimada ha loo ogoleeyo qabiil waxba keeni maayo qoys waxba keeni maayo wallaahi baan ku dhaartay haddaad maanto dhan wadaan oo wadaan oo wadaan oo wadaan oo wadaan wax aan dhimasho iyo dhaawac iyo dhibaato iyo dalkiinoo la qaato aan ahayn inaan qabiil keeni sidee u aragtaa dad oraalkay sidee baad u aragtaa dadka markii qof xil uu qabto ma horta ma shacabku u hayaa ummadda soomaaliyeed buu matalaa mise qabiil buu matalaa wallaahi walaalay waxaan u arkaa qofka horta xilka haya maalinku xilka hayo yaa soomaalinimo looga baahan yahay adeeg baa looga baahan yahay wixii khaldan inuu sheego maalinka laakiin maalinkii xil laga qaado dadka meelaha ka qayliya qaaqlayaal baan u arkaa anigu nin ahaan jiray ama sirdoon soomaaliya soo maray ama madaxweyne soomaaliya soo maray ama xil wasiir soo maray ama xil dhibaan ahaa waa kuu sheegay oo kale ninkii la oran jiray awliya uu yidhi maalinka xilka hayaana fasfasaan baa muuqataa maalinkii xilka laga qaadana soomaaliya maanta goob dheer ku dhacday anigu kuwaasaan u arkaa laakiin qofku maalinku gacanta wax ku hayo soomaali uga hayo hadduu uga adeego wixii xunna ka qabto waxaan u arkaa qofkaasu qof wax garanayaan u arkaa hal minahan marka ka digaya oo kaliya rafus daqiiqa kuso codkiya ka go-ay kunaga wuu kaa go-ay halkaa ku celi codkaaga baxay maasha allah wiilkaas sacuud buu joogaa laakiin qadkaa ku xun inta yara dardaarankaa lambar maa soo garacaya hawada maa ka tegaysa ma ogi wuu ku jiraa laakiin weli waan siinayaa intaa yar dardaarankaa qofka ku xigoo soo wacaaya baan sugaynaa ku celi meesha hadda inta yarayd qadkaa kaa baxay baarlamaanka soomaaliya oo lasoo dooran doono waxaan ka digaayaa nimaan dhiig qabin xaq soomaaliyeedna qabin xoolo soomaaliyeed oo booliyana haysan 30 million baan haystaa iyo 40 million baan haystaa iyo dhul baan dhacayna aan lagu eedaynayn ha noqdo oo ha lagu soo aad baan kugu mahadcelinaya thank you dadkaa isdaba jooga asalaamu calaykum magacaagi meeshaa kasoo hadlays assalaamu calaykum maraykan baan kasoo hadlayaa aye waa ku jirtay 3 daqiiqa qofkiiba haystaa dadkaa badan marka ku soco waxaan ka hadlayaa horta maanta madaxweynaha khudbadiisii khudbad aad iyo aad u fiican bay ahayd laakiin anigu dad halka kasoo hadlay oo madaxweynaha tuulaan ku joodaaye baan xoogaa su-aalaa weydiinayaa waxaan weydiinayaa waxa weeye maalin allaale maalintii madaxweyne la doorto oo soomaaliya la doorto xildhibaaney budlaan leedahay waxay leedahay wasiiray leedahay wax kastay leedahay hadday doonto ra-iisul wasaarehay leedahay hadday doonto wax kastay leedahay maalin allaale daahir socdaalow markay gabadhu ka baxdaan kusoo qabanaa walaalkay waan kusoo wacaya anaa kugu soo celinaa maalin allaale maalintii ay noqoto oo kursigaas ay maqlaan bay labada kilkida ku dhegayaan oo oranayaan yaa qof socon annaga midaan waxaan ahay yay socon annaga waxaan ahay yay halka istaagin annaga cidaan ahayn yay wax cunin anaga wallaahi
marka dambe ummadda dhan baa nacaysa. Maxaa deertani uu yimi siduu u yimi xamar ma tegin. Intii mucaarad hadduuba soo fariisto, hadduu soo fariisto bahalkii uu mikrofoon qabsado waa kii madaxweynaha Soomaaliya u tiriya. Okay, waqtiguna waa yar yahay. Labada su'aalood oo soo koobaysa, warqadaas hadda dani uu soo saaray heshiiskii ka dambe, fariin nooceeya bay diraysaa? Ma buudlaan ma isku haynaysaa? Mise waxaad u aragtaa adigu inay xoogaa kala kaxaynayso? Mis maxaad u aragtaa? Waxay isku haynaysa male, waa in yadii hore uu sheegi jiray warqadaasi. Okay, sidee u aragtaa doorashada lagu dhawaaqay? Ma aaminsan tahay inay doorashadaasu ay doorasho ka fiican tahay wixii hore? Maasha allah, maasha allah, wayna soconaysaa meel kastayna ka soconaysaa. Okay, haddaad aaminsan tahay Puntland, reer Puntland maa tahay horta? Ma aaminsan tahay in sanduuqaas aad ku soo dooranayso xildhibaanka kugu matalaya meesha qabiilka aad kasoo jeedo ama gobolka aad kasoo jeedo inay dhici doonto adoo madaxweynahaaga diidan yahay? Adoo madaxweynahaaga diidan yahay, su'aashaasaan ku weydiinaya. Marka waxaad leedahay aniga meeshayda sanduuqayga waa geysanaya, xildhibaankayga sanduuqayga waa geysanaya, halkana aad joogaayo waa ka tegaya, waana soo codaynaya. Maasha allah, aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya. Thank you so much. Sida kookooban oo aad uga jawaabtay quruxda badan. Maasha allah, thank you, thank you, aad baan kuu salaamaya. Daahir socdaal baa soo wacayay. Daahir oo kusoo celi haddaad ku jirto. Waxaan arkayay maamboosteya, maamboosteya lambarkaad iga soo wacaysa adiga inta ma qaban kartid. Lambarka iga soo waca Daahir intuu kusoo noqonin. Muuse Faaraxow, Muusow, Muusow inaga daa walaalo, kala saarka Soomaali waa Soomaali. Meesha aad sheegaysood leedahay reer Waqooyi baan ahay, anu nabad ma rabo, in la heshiiyana ma rabo. Waxa weeye waxaad sharaf ku leedahay oo aad xataa haddaad go'aysana aad sharaf ku yeelanaysaa oo ku go'aysaa ood garab ku helaysaayo wadamada adduunku kugu qiimeynaya. Markaad garab haysato, markaad gacan kaa go'an tahay waxba ma tarayso. Hal gacan keliya waxba ma tarto inaad eh. Marka adigoo wiila oo magac wiileed wata, haddaad gabar isqarinaysa tahay iyo haddaad rufiyaanadii meelaha magaca Soomaalida soo qaadanaya tahay aday ku taala, laakiin ogow ummadda Soomaaliyeed waxaan meesha dadka kusoo qoraa dad u dhashay maaha, inta badan waa dad dadka isku dira. Marka Soomaalilan waa waddan Soomaaliya, waa dad Soomaaliyeed. Waxa maanta xamar kala wada oo ka shaqaynaya oo shaqada ugu fiican hayana waa dad Soomaaliland kasoo jeeda. Marka garabkaagoo maqan, dee gacan kaliya wax ma tarto inaad er. Haddaad xataa rabto adoo go'aysa, adoo sharaf leh oo garabkaaga haysata oo aanu fiiba ku leenahay inaad ergo, laakiin inaad iska daa ummadda adiguna dembi ha qoranne. Hadda waxaasu meesha way kuugu jirayaan, adi faqaran ma tirtirayso, weligiis wuu ku diraya. Haddaad inta xataa saasaa loo akhrisanaya, anna waxaa laga yaabaa in lagugu cadaabo. Marka inaad er waa ku nasteexanaya Muuse Faaraxow, inaad er wax wanaagsan ka shaqee, kheyr allah ku siiyay. Aan iska dayno ummadaha aynu madax isu gelinayno, gobollada aynu isku dirayno, qabiilada aynu isku kicinayno, wax fiican maaha, wax fiican maaha. Haddaan ka hadlayna qabiilada la caynaayo, ummadda madaxweynihii hal qabiilaa laga dhigaaya, ra-iisul wasaarihii hal qabiilaa laga dhigaaya, qofkii kaloo magaalo dowlad goboleed ka mid ah madax ka ah meesha loo nasteexayn lahaa, wax loo sheegi lahaa, waxaa laga dhigaaya qabiil. Waa taa midda keentay inay madaxdu ina dhegaysan weydo, inay maaragtay ay dowlad goboleedyadu tanaasuli waayaan, inay shacabkooda dhegaysan waayaan. Waxa keenta waa midda idinku awadaan, waa midda aad ka dhigayso qofka in adiga aanbal uu yahay maaragtay, hadduu meesha ka tagana qabiil aad ku saboodgarayso, hadduu joogana aad qabiil ku saboodgarayso, aadba wixii ka dhigayso qabiil maalintuu laakiin raadinayo kursiga aanu qabiil wax ku helin. Marka walaalayaal, fidnadu ma fiicna waddankuna. Qof kasta wuxuu ku qurux badan yahay midnimada ku qurux badan yahay. Ummad markii ay midnimada weydo, markii la kala gato, markii la kala cuno, waa la burburiyaa. Waad aragtaan carabta waxa haysta, waa aragtaan qofku cidluu ku dhacaa, cidluu ku dhacaa wuu dhaqaaqaa. Marka waan jeclaan lahaa inaad iska daysaan. Aad iyo aad baan nin salaamayaa. Waxaan sugayaa Daahir socdaal muu soo wicin balaan ku cisho. Qoor jeer buu soo wacay. Daahir socdaal baan hadda wacaya, dhowr jeer buu soo wacay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal,
وال discuss جرينا إن شاء الله. أوكي. ما بستيا أنت كسوة. وحن لقي مركب ولا ريال ما أنت برنامج هو فلانقين بلدة. قدام عارف تهاي يهدم عارف تهابه. وهاوي هو فكرة ده والسود ويناي. وانس أبك ماشوا كو قرن ياي. حوجا ودني أنت. ماشوا كو قرن ياي وانس أبك لمبر ماشوا كل فقرة الكا وكو صباحية. 612-286-9040 ده قبل كرتان هورك قبصو. كاس وانس أبك سات قصو وعيسى. فكرة ده ودي بني. waxa kaliya oo ka mamnuuca ina caytanto bas laakiin waa dalil sana waa dhaysa madaxweynuhu wuu habsamay oo waxba ma qaban dhe hada rabto in waxa aad ku dhalinayso soo sheeg hadaad leedahay okay way aman is up to you adiga iska leh afka laakiin waxa kaliya oo ka mamnuuca inaad madaxweynaha caydo inaad qof kale caydo no inta ba samaynayshay mamnuuca laakiin waxa soo dhawaynaa whatsapp ku qoran yahay meesha ku qoran yahay whatsapp ka lambarkiisu waa 612-286-9040 WhatsApp kaas YouTube ka iyo waxa iska leh iyo page-kaaga iska leh marka page-ka like ha ku noqdo Facebook YouTube ka soo follow gare xiyaab badan baa ka socday isaga naftiisa sidan oo kala laga soo qabanayo lambarkaan oo kala laga soo wacdama dhalinyaro u badan laakiin halka wixii dhalinyaro ah oo wadaniina oo rabta inay og YouTube ka waxa ka hadla kuwa og inay dhalinyaro yihiin kuwa og dalka inay iyagu leeyihiin kuwa og inay iyaga tahay kuwa loo baahan yahay iyo waa ahayn kuwa wuxuu baahan kuwaasaa ka hadla haddaad tahay marka kuwaas halkaa iska soo xaadiri subscribe ka dhigo gambaleelka furo baydka like tasaar la soco hawla haddaad hadda rabto sidaad u aragtaa madaxweynaha qudbadiisii haddaad muwaadin tahay ama aad mucaarad ahow ama muxaafid ahow waxaad doonto ahow haddaad muwaadin soomaaliyeed ahayd maanta qudbadii madaxweynuhu jeediyey adiga shacab ahaan ilaa markasta inaad ka dhagaysato wax oo kuu warramanin siyaasiyi maaha adiga haddaad shacab tahay sidaad u aragtay adigu haddaad shacab tahay maxaa ku taabtay maxaa ku qanciyey maxaa ku qanci weyday intaasaa lagaa rabaa haddaad sidaa u aragtaa warqadaha soo baxay ee dadkii loogu baaqayay inay haddana soo raacaan walaalahood iyo siday u jawaabeen ma la geyn karaa iyadoo budlaan ay warqad soo saartay ilaa isaga xukuma meeshaasi warqad soo saartay sanduuq ma ka dhici karaa oo shacabku ma qaban karaa waxaasoo dhan baa layska rabaa maxay ahayd inaad maaragtay ka jawaabti dhinacaad u aragto adigu shacab baa taa waa inaad wax falanqayso ma aha inaad cayda keliya aad markii qof caynaya aad usoo gasho caytanto ama adiguna soo fadhiisato caytanto markii waxaanoo kala socdaan baa la rabaa inaad adiga naftaadu maxaa leedahay adiga naftaadu see u fikirtaa adiga naftaadu sidee baad u fikiraysaa daahir socdaal wadaa ku jirto waa kusoo wacay maadan qaban ku soo celi haddaa ku jirto daahir socdaal burhaan axmed soo wac farmaajo haastu gooya tiri soo wac fikradaada dadka la wadaag weliba lama sawirkuuma saara halkana lagaama arkaayo codkaaga laakiin waa soo daynaa nuu markaa soo gasho kuweydiinaa magacaagi meeshaa ka soo hadlaysa kalsooni haddaa qabto soo hadal waxa aad ku jeclaatay inuu baxo farmaajo haastu gooba tiri inuu baxo aad ku jeclaatay maxay tahay waxa aad ku dhaliilayso annagana waan rabnaa inaan ogaano mogta ilaa anigu waa kaa soo horjeedaa adiga kuma raacsani adigu marka inaa iga gado waayo waxa aniga aad igu qancinayso aniguna inaa kaa faa'iido waayo maxaa adiga keenay haddaad tahay shacab ama aad tahay muwaadin soomaaliyeed inaa adigu wax falanqayn weydo ee aad ka sugto laba siyaasi oo media kuu soo fariista laba siyaasi oo xataa dood haddii la qabanayo shacabka laguma soo daro tv-yada xataa wax qabta waxa weeye waxay soo qabtaan siyaasiyiin bay soo qabtaan ma arkaysid tv dhallinyaro intay soo qabteen doodsiinaya ma arkaysid tv hooyooyin intay soo qabteen shiciba weydiinaya su-aal oo dhahaya hooyooyinkow idinku bal sidee u aragtiin raggaa ina maamulo see u aragtiin meelaha laydinka taliya see u aragtiin sidee wax idinka yihiin sidee baa idinku maxaad bal ma jirto nin walba wuxuu soo qabtaa laba siyaasi oo iyo danagaara isku haya oo iyo isheebdinaya maxaa adi kuu diida marka inaad wax falanqayso maxaa adi kuu diida fikraddaada inaad soo gudbiso maxaa adi kuu diidan inaad hadasho maxaa kuu diidan waa doqonnimadaada soo maa because waxaa lagaa dhaadhiciyay siyaasigaa keliya inuu ku hadli karo kaas keliya inaad wax ka dhagaysan karto kaas keliya inaad la hadli karto kaasaa lagaa dhaadhiciyay taasna macquul maaha waa inaad wax falanqayn karto waa inaad wax falanqayn karto marka ama mucaarad ama muxaafid ahow maxaa adiga ku taabtay
maxaadiga ku qanciyay maxaadiga aad u aragtaa wax natiija oo aad gaartay guulaa gaartay makaaga muuqata khudbadii iyo go-aamadii la gaaray makaaga muuqataa waxaad diidan tahay oo inaad khasaartay ah oo ay habsaameen waxaasna waa loo baahan yahay maxaa laba siyaasi annaga keliya midiyaha noo soo fariisisaan u fiirso tifiyada ugu waaweyn cid kale ma keenaan laba siyaasi oo iska oo iyagu maaragta dana gaara midba mid dana gaara wato bay noo keenaan marka annagu waxaan rabnaa inaan annagu doodno annagaa shacaba annaga maxaa noo diiday inaan doodno maxaa tifiyada u diiday inay hooyooyinka soo wareystaan oo ay dhahaan war hooyooyin baa maanta bal aan dhibeed garaynaynaa laba hooyo intay raadiyaan waxay doonaan ha noqdaan baktiyaan nasiib ku soo qabtaan tifiga soo fariisiyaan weydiiyaan sida wax u socdaan iyo waxay jeclaan lahaayeen iyo dadkan matala waxa ay yihiin maxaa noo diiday dhallinyarada maxaa u diiday inaad dood u qabataan ood weydiisaan iyaga nafkooda waxay jeclaan lahaayeen ilaa waxay jirta dhallinyaro aqoon leh oo aan shaqo la siinin oo lagu xiro xildhibaan tuuga oo oday keenay ama nin dowlad goboleed madax ka ihi uu keenay maxaad ugu diidaysaa maxaa ugu keeni weyday dhibeydka because waxaad diidaysaa haddii aad keento hooyada iyo dhallinyarada hadday imaadaan kaas aad dhibeydka u samaynayso meeshuu ka baxaya meeshuu ka baxaya tuganimadiisa iyo ceebtiisaa soo baxaysa marka halkan waa lagu dhibeed garaynaya dhibeydkan waan wadaa aniga nadiifo qaran ahaan dhibeydkan waan wadaa ilaa doorasho ka dhacdo ninka wuxuu isku haya daa mucaaradta daa maxaa fitaa eday ku taala soo qabsan leh whatsappka meeshuu ku qoran yahay lamberka soo garaac 612-286-9040 haddaad dhallinyaro tahay oo aad rabto inaad doodo oo aad rabto fikrad inaad youtubeka iska soo xaadiri lamberku isaguna meesha ku qoran yahay adeer rayaal waxa waaya dalka idinkaa leh waxaa tuugadu inay haysato ood meel u gaari la-dihiinna idinkii baa been laynku dhuray idinkii baa waxaad u aragteen kaas inuu ku hadlo mooga inaad adigu hadli karin adigii baa waxaad u aragtay hooyo ahow gabar ahow wiil ahow dhallinyaro ahow oday ee waxaan rabta ahow waxaad u aragtay in laba oday ku hadli karto in laba nin oo danaystayaale ku hadli karaan maxaa ku gaarsiiyey heerka maxaa ku gaarsiiy ma ii sheegi kartaa ma ii sheegi kartaa waxa ku gaarsiiyey heerka heerka waxa ku gaarsiiyey ma ii sheegi kartaa waa kalsooni xumo daas taas unbaan u arkaa anigu waa kalsooni xumo soo ma waa kalsooni xumo marka soo qabso lambarka dhaari socdaal dad badanaa ku jiray wadayn waa kugu soo ceshay calaykum asalaam soo dhawo walaalkay soo dhawo walaalkay qaali waa dhoof deer aan ka xumahay leenkaa jaam ahaa aniga laakiin waa kusoo wacay maasha allah inaad yar soo dhawo aad baan kaaga mahad celinaya inaad ka soo qayb gasho doodaan iyo maaragtay fikraddan aan isdhaafsanayno waxaan horta ku weydiinayaa daahir socdaalow intaan barnaamijyada meesha ku qoran aana u gelin maxay tahay ma ii sheegi kartaa sabab ah wuu ka go-aymiya oh my god wuu ka go-aymiya may anigu waa ku maqlaa waa ku maqlaa may maqashaa ha waxa weeye waxaan ku weydiinayaa intaana su-aalaha u gelin waxaan ku weydiinayaa maxay tahay sababta keentay idaacaduhu inay wareystaan dadka siyaasiyiinta keliya oo bulshada qaybaheeda kale aanay dhibeydka iyo wareysiga iyo waxay qabaan aanay u weydiin horta su-aasha bal aan ku weydiiya maanta kaynaan soo dhawow kaynaan axmed soo dhawow walaalkay soo dhawow soo dhawow soo dhawo aad baan kuu soo dhaweynaa ayay ku soconaada rada ma arkaysa hooyo ma soo qabanayaan dhallinyaro ma soo qabanayan intii okasiyoonu ka dhexeeyay bas bay doodsiiyaan waa barnaamijkan waxay barnaamijkan waxay ugu qasbay adaa ku haysatay hadalkaaga macan magoyne waxay ugu qasbayba inaan doodaha qabto waa waxaas qof
maayo markay qofku gaaro hadalkii guud ee su'aalkii uu weydiinayaa qoran maayo u yahay kaan buntii hadduu galay marka aad u dhexaysan aad ugu wanaagsan dawa ku maanaya marka waxaan isleeyahay aad baan aniguba kuu jeclahay shunta saa u sheegto oo maaragtay meelo badan u taabato waan kugu aniga nafteyd waa dadka waad iiga duwanta waad ogtay kusoo marka taas su-aasha sidaad weydiisay waxaan aaminsanahay burburkeena u dhacay unbay kama tahay dhinacee aqoonta si fiican baad u dhigtay wallaahi oo intigi siday ahayd baad u dhigtay siday ahayd baa u dhigtay wax kale wa sharaxaad kale mauma baahna barnaamijkeenaan gelaynaa meeshii ay ahayd baad ka abaartay qofkuna haddii maaragtay uu iska hadal lama rabo qofku waxaa la rabaa markaa su-aasha weydiinayso inuu horta uu pointiga cad uu taaban karo moogtahay taa marka waaba dhigtay waxa keenay waxaa tiri waa burburkii iyo maaragtay saxaafadihii oo inaga burburay oo noqday business waa ka gudbay middaa waa intaasaa ku filan wax kaloo laga sii raaco ma arko aan usoo noqda marka barnaamijkeena barnaamijka caawa wuxuu ku saabsan yahay saddex qaybood qayb waa khudbadii madaxweynaha iyo adoo shicib iska dhigaysa maanta ma tihid taageere ma tihid maxay tahay qof kale shicib baa taa adoo shiciba khudbadii maxaa kaaga soo baxay kow doorashada lagu heshiiyey maxaad u malayn doontaa baarlamaanka markii la geeyo inay ku dhammaan doonto iyo qodob kale oo ah raggii loo baaqaayey oo iyaguna iyagoo aada u malayso hal meel ad alguri inay ka wada taliyaan warqad soo saaray ku soco marka adaana iskale meega laakiin waxay naga ilaalinaysaa qofna ha ku tufinya hadhahaa waa dood mootahay anigu waxaana qaybiya marka waa in dadka dhan oo halka iigu jira ay qancaan qof kastoo dhegaysan doonaana uu isaguna hadduu mucaarid iyo muxaafid yahana waa inuu qanco adigana su-aalahaaga uu ku qanco anigana sa wax ku weydiin ku qanco laakiin hadda ma nihin halkaasaan ka taagannahay soco daayro wax yar ku jiri wiil baa halkan wuxuu leeyahy nambarka lambarka ma shaqeyn walaal ma soomaaliyaad joogtaa xoogaga wadaniyiinta soomaaliya maa joogtiin haddaa soomaaliya joogto 011 baa ka hormarine ka dambe 612 yaa dhihe 286 dhehe 9040 waa sibal lumber waay haddaa in yurub joogtana 01 baad ka hormarine mar walba ku soco walaal raalaha war ma maqashiin daahir intuu indaalin ma maqashiin horta hadalka ma maqashiin wuu ila yara gaabtay intuu maantana hadla hadhow hadalkiisa aan waayo ma rabo inuu waxaan rabaa hadalkiisu ii galo meesha haa okay ku soco ha ayaa la soo qoray musiibo reer maxaa ka soo baxay
horeysay wax barad fiiri waxna waxaad rabto waxaad rabto waxaad ka weyn xaqiiqda meesha taala sababta waa midda loo baahaya la iska ilaaliyo
ونقطة حتى عمل توقنا عن ليش لكن توقنا وعينه نقن توقنا وعينه نقن أني ما نقن لهن عن نقن ينن أري نصر أنا ومحوري كرنا وضياشا صرحة صرحة يصدع بغلية كو أصفف صدع بغلية كو وتوهم وضا نقن كرا وورت تطفي عنا سوق ليوتي وروي نعمسا خليج كل عقوة إما يواسكو مرتي وكو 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 بليو لكن وامسلايا هدي اللي تقول شو تيو دولتا دولتا بي أفس خود إذا إني تقول شو تيو سوى عربوش وقع العقل خليج كل إساس شقينا وإذا ما دينا هدي اللي كوريا إيو بيش عالم كا إيو لو تقول شو تيو والله قد يتب حتى العقل تادين إيو نفت الزبايا وصوى مريضا بس أنا وساقف صو ساقف صو إن هذا حق كل جن الله إنه وضت صو ساقف صو أذن عيت من معه وعيت من هذا لما بركب ماشي كقرن جاي ساقف صو وحد يدنت هاي وحد نقول عينس هل كان كشك بل أنا كل جاي سنة لكن هل كان حكوا سقرا حتى مرضى مع عي أما أفهمه ساقرته وكبلوا جاي بيريد وصعب ما يوافيرنا هذا مركز وح في عنقها لنا وعركنا هذيك لنا وعلى طورة وعلى بلوغة داس لكن أنا واحد ديدا يا إيو أثر صدر ده أنا وربنا وحشيك وح لي دري سوا يسوي ترى وجر وسوي اللي عدال مودان وسوا أنا كور بيدونا وح كأنه صباح واحدون كإن شاء الله لكن بواحد دونا وح مثلا كي كسر يا ذاك وقت في ور ددم دكاسي يا ترنسي إسكمالا أدم دول نربنا وروسعد ربنا وان فوت وان بيرسن آن ربنا هاي أنا صادقك ونطيم ضد بلنا وان آن ربنا قفي عد ربنا وصعب وكميات أي تزود أنا هكا ما دام أي من شوين وعي سلاي أي تين ورسين عد عد حسيا سوعي إن مركز شيخ أنا أقول لي تلفون خير بقول زين أنا فوق قد زورنا وان السلام هاي هاي ولاتي أدم كل سلام أهلاً وسهلاً السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شكراً تهرزي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته حياكم أن محيي توي ميشان وحواي ودود واح ديبكي نحا يستح واتيها داي عن كهلاي إن إنها مارك تي أفرت توغل لي نودود سيوما أديبو فكرة دار ديبو هذا شعبة واح كست أنك كحكومة أما ما ذحذ كوا إلى مو ما ذح وين أوصل أي وطن كهذا مو حل دمانا هذا مو ميت قبل هذا واح أقول لا شري ما هذا أذن كوا عين أذن عيت منه حق هذه إسكعني إسكقرني كذب محاك عقب حي هذا كيس قيمة واح درب تسوق بسوق دم وكفر يعني لمر صوع ولا كوسر كوسر لولا صوع إن هذا لمبر كميشو كقرن يهي وكبحي وذاتك صوع إنادر صوع لمبر كصوع صوع إنادر لمبر كميشو كقرن يهي صوع سيريس وانتو وكفرن يعني وغترق لإن لصوعه فكرة دل أوروبية صوع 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 أفكي صوع أيوة كقبنايا وقبل برنامج هذا قبل مرايا هل يلا وقف هذا يسوق سلام وقصو قبلين هيا مهمة دو حواية ذلك وكفي عيا ما أنت ماشي وجوعان وأكانو كل يعني عمر كان أنا شعب عن هذا عليكم السلام رقي موسى سودو ولا شيء سودو لامبر كم ماشي كقرن ياي واسيس 1228690 ما هذا عي عندما قبتي مية ماشي كل دفتر لامبر كم ماشي كقرن يا قرال كده ماستر لمبر كمان ترى هاي ويديني نمشي كقرن ياي السلام عليكم هلو هلو صوع وعمسة قف صوع يا عمسة مرة وانا قال أنا تايم أيوس على هدا صوع تنتهى رك قبو هدا وقت هينين هاي صوعين بليز ما هماشي قشقشاد لهم به هدا رتقينا هذا شو بينالي توجو أوكي سهرة فارح سهرة يعني ما عيتمو كالسوني كالسوني حمد وامد ما قاعد لام وجه قاعد لقى السي مركب دليل باتة دليل نوع حويه وعلى قعد بليستا شيء دام باتة عود بالله من الشيطان الجين بروح نقاله كبح مش
kala hadda maxay naagtan ku caytana meena li tuuga kula gurigeeda wax laga xad waa kalsoonima ma qabto sawirkeeda uma saara magac been ahayd erta wadataa cawd billaahi min shaydaan kuwaaso kale waa ka cawd billaystaa sharkaaga shaydaankaaga meelaha la aad cawd billaahi min shaydaan xasbuna allah wanicma lwakiil waa dadka ma aragtay qofka xaasidka ma fiicna mati sharkaaga allah naga qabto waan baloogayba maxay meesha uga cayta meesha anaa iskale gurigeedi miya gurigeedi maaha ruqyo balog bay qaadanayn anaa iskale meeshaan ana gurigeeda uguma tegin mati ya hadday karti lahayn oo iyadoo hadli karin oo dad wax weydiin karin yayna cunin bismillaahi acuudu billahi min shaytaan waxaan leeyahay marka hal qof ama laba qof baa jaamiska siinayaa dadka ma aqaan wax ka qaldan lambarka ma arkaan miyan lambarka meesha ku qoranya qoraalka ku dhifo markuu kuu furmo marka waxaan leeyahay walaalayaal innaga waddanka anagaa leh wax kasta oo ummadda xal u ah wax kasta oo shacabka risbakti siinaya ama risbakti gelinaya anaga khudbadii madaxweynaha waxay iga muuqata in maaragtay annaga uuna respecti gareeyey inuu annaga inuu yan ahayn nin xil hanti naga soo doontay ee uu yahay nin annaga noo naxay annaga noo dadaalayay madaxda kalena saasaan ka rabnaa kuwa weli maaragtay aan wax maqlin waxaan ka rabnaa inay iyaguna baltanaasulaan inay iyaguna iyaga keliya awooddooda inay muujiyaan ama iyaga hadalkooda keliya uu meel maro aanay fiirinin ay fiiriyaan inay mar tanaasuli karaan in mar dadkan kaa dambeeya aad qancin karto laakiin in adiga maalin walba lagu qanciyo waa laga fiicanya waan jeclaan lahaa inay dhegaystaan madaxda xanaaqsani in iyo bal markaan maxay ahaytoy haya qoro waa 6122869040611 baa ka hormarinaysaa meeshaa rabto kasoo gal 011 baa ka hormarinaysaa haddaad meelahan joogto maraykankana hor u kaaga soo gelaya daad meel ka baxsan joogto 01 baad ka hormarinaysaa lambarkana waa 612-286-9040 ma aragno baad leedihiin walaalayaal maxaa qaldan marka waxaan leeyahay walaalayaal inaadna qancisaan idinka nafkiinu mar una inaa bal dadkiina u turtaano dadkiina qancisaan waa guud laakiina adigu dhahdo aniga waxa weeye aniga haddaan hadalkay ku soconay waxba adigu dad baa matashaa adiga dad baa kugu xeeran gaajaysan agooma ah rafaadsan dhibqa baa kugu xeeran kuwaa inaa u turto waay asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu adiga iyo daawadayaasha iyo dhegeystayaalka intuma waa salaamaya aad baan kugu soo dhaweynahay walaal magacaay meeshaa kasoo hadlaysa waa walaalkii soomaaliyeed uk kasoo hadlayay codkaan gartay maasha allah ku soco waa ku jirta mise haddaa soo gashaynaada aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan adiga iyo asxaabta ku xiran ee sharafta badan intaba mucaarad iyo mu-ayid intaba leh dee waxaan filayaa shirkii asaga ahaa in macnaha dadku ay ku kala aragti duwanaayeen qaar ay la dhacsanaayeen macnaha kala qaybsanaanta shirku uu ku bilowday iyo gunaanadka kala qaybsanaanta ku dhammaaday inay ka aragtidanaayeen qaarra ay aada u bogaadinayaan marka anigu raayi yar oo kooban baan ku darsanayaa walow laga yaabay inuusan kii saxda ahayn ku socoday ra'yigaaga ka dhiiba ra'yi waa waxa la rabo fikirkayga saliimka haddaan ka dhiibto nimankii odayaasha ahaa muhiimka ahaa anigu aan ka raja qabay inay maanta iyo berita iyo yimaadaan shirka warmurtiyeedkoodiina waan akriyay kii meesha kasoo baxay iyo khudbadii madaxweynaha intaba waan dhegaystay haddana waxaan isleeyahay anugu ra'yigayga in faanoole aan fari ka qodnayn wadahadal dambe in la iclaamin doono in la isu imaan doono wax la isu keeni doono baan filayaa walow aanan la dhacsanayn khudbadii madaxweynaha maxaan ku raayto hawluhuna ay mataqaanaa marka adigu waxaad leedahay mar kasta in oo fadhi lagu jiro oo maanta dhan dadkii xilka inu u dhiib ah uu ka gaay walaalkay
waan ka xumahay uu ka go-ay. Anigu waxaan la yaabanahay madaxda aynu doorano in maanta dhan iyaga ay noqdaanba hawl oo meeshay dadka u shaqayn lahayeen, iyaga in la qanciyo ay raadiyaan. Baan rabay inaan weydiiyo walaalkay uu ka go-ay. Marka waxaan leeyahay aada baan uga xumahay, bcos anigu qalad baan u arkaa. War iyaga maalin walba haddaan hadal ku jiro, maalin walba aan dhahno kana maqana kana hala qanciyo, oo maalin walba gogol aan dhammaanay ay noo taallo, cadowna geesaha inaga jiro, war soomaali meelay u socoto ma garanayo. Ilaahay baa og meeshay u socoto. Laakiin hadda waxaan u malaynayaa kolley shacabku hadda inay tashan doonaan, hadda dadweynuhu inuu tashan doono, baarlamaankaasna bal wixii isagu soo saaro aynu aragno. Aada baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay intii kasoo qayb qaadatay, intii ka hadashay, waxaan idin leeyahay aada baan idiin salaamayaa. Qof baa soomaaliya kasoo wacay. Asalaamu calaykum. Aye walaal, magacaay meeshaa kasoo hadlaysa? Walaal magacay waa Axmed Ciid, waxaan ka hadlayaa magaalada Galbaxay. Life baad ku jirtaa, ma la socotaa? Bes barka ku soco, waxaa ku darsanayso maasha allah. Sideed u aragtaa arrimaha soo baxay doorashada la aaday? Ma ku qanacsan tahay weli in maaragtay dad maqnaadaan, weli qancin iyo maaragtay gogol lagu jiro? Ma ku qanacsan tahay madaxweynaha qubadiisi adoo ku soconaysa? Walaal arrintani way iska caddahay, qofka soo caqlina way muuqataa. Adduunka waxa lagu kala baxaa waa cod deeri ah. Meesha waxaa joogay laba maamul goboleed baa ka maaraa, intii kalena way joogtay. In xumaanta la buunbuuniyana ma aha. Labada maamul goboleed u xirnaan mayso soomaali oo dhan labada nin ma aha. Shacabka soomaaliyeed ee labadaas gobol kala joogana dhammaantood waxay raacsan yihiin dowlad. Awadaa ka xun wiilka gaalkacyo kasoo hadlayay mas-uudahay. Awadaa ka xun haddii ku soo celiyay waa sugaynaa, because waa su-aalo kale aan rabay inaan weydiiyo. Waa sugaynaa inuu soo cesha. Awadaa ka xun, ma ogtihiin Afrika qof jooga dhib whatsappkiyo saa ugu rafaadayaan. Marka waa ummaddii hadda waxaad u malaysaa in maaragtay anigu naftayda wiilkaasaan ku raacsay. Anigu ma aaminsanin, mana soo dhawaynayo aniga inta wiilku soo noqonaya iyo hadduu soo noqonba waxaan ku soo xiraaya. Anigu ma aaminsani in weli la qanciyo oo gogol baan u dhigaynaa oo hadal baan ka dhagaysanaynaa in la yidhaahdo ma aaminsani. Ma aaminsani totally. Runta waxaa la yidhi haddaan la caddayn qofka hadduuyin run iyeelkaba waa la caddayaa ba la yidhi. Qofka bini-aadanka runta kama nixiso. Intaasoo jeer baa loo saburay, intaasoo jeer baa ummad u xiray, intaasoo jeer baa la baryay in maalin walba iyaga dartood gogol loo dhigo, iyaga dartood la qanciyo, iyaga dartood maaragtay la sugo. Anigu waa kasoo horjeedaa, waa garashadaydan ka hadlaya, shacabaan oo ah baan hadlaya. Anigu wixii aan aaminsanaa ama aan rabi lahaa baan sheegaya. Anigu waxaan dhihi lahaa hadday tayda tahay ama aniga layga tala gashanayo wariyaan dhegaysana, because maanta dhan waxaan ku jiraynaa inaan laba qof cunno. Waan runtii wiilku siduu sheegay, doorasho markii la galo hal cod baa lagu kala qaadaa. Hal cod hadduu qofkaas kaaga raayo isagaa kaa raayay. Doorashada hal cod baa lagu kala qaadaa. Kuwa tayd isku ah waxaa arkaysaa hal qof keliya ku kala guuleysta. Marka anigu waxaan aaminsanahay haddii qofku uu diido in maaragtay isagu uu qanco, isagu inuu gardhigto, isagu inuu maaragtay ka qayb noqdo wanaagga socda ama wax uu qabo uu soo bandhigo, in maalin walba isagii gogol loo dhigo, isagii lasoo dhaweeyo, isagii la dhaho, isaga la dhaho, anigu waa kasoo horjeeda. Waana diidana in mar dambeeto gogol laysugu yimaadana waa kasoo horjeeda. Beenni ma sheegay, waa kasoo horjeeda midda. Ah, wuu kaa go-ay walaalkay. Hadaaye kusoo. Maasha allah, wiil yow ka go-aan kuu malaynaye. Magacaa iyo meeshaa naga soo wada? Maasha allah, abaay ku soco, waa ku jirta barnaamijka mise hadda soo gasho? Waa ku jira. Waxaa weeye khudbadii madaxweynaheena allah sharfo nin noo turayuu ahaa. Marka ilaahay khayr ha siiyo. Yani haddii wax la waayo wixii laga badin waayaa la sameeyaa. Waa la waayay in waa laisku raaci waa in hal qof iyo hal cod ay noqoto alaashaan wadankii oo dhibaato ka taagan yahay. Ma fahantay? Marka annaga waxaa waaye 4.5-ka dadka waxay u maleeyaan inay dadka qaar faa'iido ku qabaan, qaarna ku dulman yihiin. In walba cid walba intii hoostaa la gurta. Ma fahantay?
adiga shacab ahaan sideed u aragtaa doorashadan la dhahay ha soo doortaan gobol kastiba qofki iyagu soo dirsanayaan oo iyagu ku matalaya iyagu cantooda kusoo dartaan yaa oday usoo dooran yaa lacag lagu soo dooran sidee u aragtaa? Wallaahi aad iyo aad baa ugu faraxsanaa aniga kolley ani xildhibaan ma kulihi wadanka kowde, laakiin midkii intuu gobolka iga yimaado aniga ii soo dhigo qorsho aan doorto beri ka maalinaan kula xisaabtami karaa, ma fahanti? Marka waxaan rabaa qof aan la xisaabtama raba, ma rabo qof indaho meeshaan lacagtaydaan ku imaday irkay iga dhaqaa qof idhaa ma rabo, qof oo naaraad iyo kenyaat wataanna ma rabo. Maamisanta in hadda weli dadka maqan weli gobol loo dhigo oo winin iyaga maaragtay haddana gobol kale la dhigo, maamisanta? Wallahi ani ma aaminsani, because majority-ga waa isugu yimaadeen afar baa socoto, saddex gobol dowlad goboleed iyo Muqdisho duqa magaalada oo socda, afar weeye, afartaas baa ku filan oo go-aan ka qaadan karo. Ninkii na soo raacaya tareenkan wuu tagay, ha raaco, ninkii kalena ha iska haro. Aad baan kuugu mahadcelinaya. Gooyo kaleeto uma baahni, soddon sano aan waxaan ku jirnaa isdaba jiji iyo anaa badan iyo anaa kan iyo anaa kan, yaa faa'iida maanta, cid faa'iida male. Ninkaas waa noo turaya khayr Allah siiyo Maxamed. Maasha Allah tabaarakallah, aad baan kuusa qofkan Soomaaliya kasoo wacayaan ka qabanaya saan kusoo ciray. Waad mahadsanta walaashay fikradaada dhiibatay iyo sida barnaamijka uga soo qayb gashay. Thank you. Hawada kaa xun baa u malayna walaalkay ku soco. Meeshaadi ay ku maraysa ka bilow, hay ku soco. Marka waxaan leeyahay walaal lamacan, dadku soomaalidu maanta maskaxdeedu aad baad waxaad moodaa in dagaaladii iyo wixii lasoo maray ay hoos ugu tahay, ma garataa? Maamul goboleedyadu cid walba waxay wax u dhisataa codkaani inuu kala dheeri yeesho. Haddii dadku saddex qof yahay oo labo ay kala istahagto, ka saddexaad kii uu raaco unbaa cod uu badanayaa. Meeshaan maamul goboleedyadii laba unbaa ka maqnay, saddexdii kale iyo dowladdii dhexna waa joogeen. Waxa weeyaan marka codkaas waa lagu kala batay madaxweynuhu warka uu soo saarayna war aad Soomaali u anfacayo ahaa. Cid kasta oo caqli leh oo aan danteeda gaarkaa wadanna wax u amagrad. Laakiin qofku nin baa la yidhi naagtaada doonaya baa la yidhi, gabadhayda hoola gama karo. Yaa islaanta weyna guriga kuu jogtu socdaa moogta. War gabadhi ma u muuqanays? Marka gabadhi u muuqan mayso. Oo gabadhi iyo maamada waa isku mida, muxuu iyadu raadsana ma? Ma weynaantu ku xushay marka ilaa tanba waxa uu raadinayo waa wadaay. Laakiin marka waxa weeyaan taasna waxay ku maanta waxaad leedahay waa fursad
ما أنت وعلى الله وفر صدق أنك قبي على هنا رنداس ما أنت وفر صدق الله قبي على هوي أوقف ولبا شغل هدي وشغل ربو وحبرشة هدي أي نفسي دولة دي سومالي وبرودة أي وحبرشة دي لطق تي أو ما أنت تدخل محابة هذا اللي يوحى نبضي ودولة دي سومالي وبرودة تي ذات كي ما أنت جمهلها دولة دي سومالي كوكي أو نو دولة دي ما أنت لوجها الوجود لها أو محكمة الوجود صار لها ويتني ما شاء الله وحوي المركز ذات كسومالي إيه هؤلاء وح الله وضعه ملي رضا لبعدين شغلة دول ده أنت كل شيء دول دول يا يدو طيب تيم سأي وحبر الله هاين أي دعدي ذات كي جم هذا كوك إيه ويا ما أنت وحولي جم هذا وضع مركا فرصة عن وحلي ريان ريان لبيردرين فرصة هي على بلدرين قفكي بلدرين يا هو دقون مدي هذا كل الصومالي ما أنت عقلي بيا لا تصير أرماها بس كم أنت عقلي بيا شين وحوتي بأركان بديه الجوبة بعي بأركان كل قبض يعني هذا ما أنت قبر وحوي سين إن إنك أكيد بأركان ما له ترى قبر بحوي سي ليه يا رواي بس هي على الغاطي بس كل صدوبه يا رواي بس هي على الغاطي وحلم ما قفصن كانوا قفكم ما قدرت في شيء يجوا وح قفصن كلام يجدو لكن أدوية غير كأوير الصومالي يكون نور إذا وحكا هين كرسان بجرد غير كأوبضي وحكا ما هين كران ما شاء الله فأنت أقول لك يسيبو جوا عيدي ساوضة قال لما يسا هين كي ساوضة قال لما يه وحن مسكا حدي سكوت جرئي جيت كو قفضة ووضة قال لما يه محاد دردارا نقود قبنا يسا يا ستاي قول هذا أوبضا ما لا دردار ملا إذا دلو ده هو لا دردارا مد الصومالي أنا عدة أبدًا على ذر دارمي وحوي دلير ذكوك تبتلان إذا جوب الله وحوما جوب الله وحوي نينك جوا أنا وار شباب نينك المهم كرا ذا إن تسكنه ويكسويهين لكن دلير إذا بتلان بن أنا أغلب ذر دارمي وحنا لا هاي بتلان وحنا كسوين دولة صومالية دولة صومالية ذكرنا مانتي ناتمي وحويان هذي إن قبيل جالد وحل إسكت في سجرين هوري وين نوغو سبانغو سوطن بارني هدي نلوكوت في سجري حال قفة بطلان هدان كورادة كورهم لباتن سنظور لاميقا مانتا آن مرنو أنك بخي بطلان آن مرنو بوصا سوطة دكري دقارا إيش العكتا آ كنتم كيلو متر كبضن با لاميقا حد آن لمرين ووحا لغا وريقا بورا لغا وريقا waxay ku aqtisanaysaa 20 jir baanahay weeleedahay hal yaraatay dawladda Soomaaliya xafiis ay ka tagtay ma ahay xafiis Puntland istay waxa lagu ma qabto bal ee rubuki dawladda Soomaaliya ka tagtay baa dhamaaday oo la cunay oo dawladda Puntland ay cuntaa war way ogtaa qof waliba wuxuu og yahay waxa maanta Puntland ka sugan uu og yahay xaqiiqada okay adiga waxa iga ka soo baxday inaan nin reer Puntland tahay su'aal kale aan ku waydiinayo een maanta madaxweynuhu uu qaaday wixii la soo saaray een nimiyo waxaan la yiri baarlamaanka adiga ninka kugu meetela hadda waxa la rabaa inaad gobol tuuladii aad ka soo jeeday inta la geeyo uu sheego wuxuu ku qabanay isagoo xisbi ka socda adigu aad ugu soo rido een madaxweynuhu wuxuu dhahay anaga waxaan ma qosayaan masuura gal ma ku tahay marka maadaama aad dibka qabto inaad doorasho aad kusoo doorato xildhibaanka adigu aragto oo sanduuqa aad geyso iyadoo aan ogolayn madaxweynaha meeshaada taas ma ku soo rogalaysaa madaxweynuhu wuxuu diidayaa waa dantiisii baa dhaaftay oo macnaha waxa weeyaan aniga dantayda awalba madaxweynaha Puntland ima danayn jirin madaxweynuhu wuxuu igu ahaa wixii aniga uu igu heelo inuu asagu boqortadiisa gashado asagii naagtiisii caruurtiisa ku noolaato waxaanu ognahay oo hadda aan ognahay wiilka dani dani sideed sanad sideed bilood uu joogaa wiilkiisu ma la wado wuxuu guursaday gabadh ee Hargeysa diyaarada looga guray garowad dadka oo macnaha waxa weeye Hargeysa lagu geeyay ma garad marka adigu saa wuxuu dooranaysaa marka sidee wuxuu dooranaysaa adigu su'aashi aan ka rabo inaan ka jawaabto xitaa okay adigu sidaas ah oo waxaa soo dhiba sheeganaysa haddana ma aragtay sidaas ka cabanaysa madaxweynaha aanu diyaar u ahayn inuu ama hadlo ama maarad ku tanaasulo aduu sidee ka heli kartaa inaad ka mid noqoto dadka codeynaya oo baarlamaankooda xor isagoo ah soo doornay sidee ku helaysaa Puntland xaqiiqda markan kuu sheego Puntland
دولت عالية ما هو أصلا يعني بيلاقه أو قطة صغيرة نبض وضع هنا وضع إلى السلام وهم بيلا بيلقى عقب من المغرب ما انقرت سؤال شرادين عيو قفكونا هدي قفكونا هدي ودافو وحا قفكو شرحي يقولي لي هاي وحا ويان أنا قلت لي أنا عقلي بأنك الهجي أود دولتين أنك الهجي مجلس عقلي ما كان قلت لي لكن عقل السوجيان أعضت الحكومة أو وضعت الشداء أو ولي قد سيدا كنو البن أنه هاي مركا قفنا قفرت أقوبي يا رو أروح اللي بانك يتقمدي إذا أنا اللي تقيا سيدي ملحوينها الصومالي هو أستيجي إنه وصل دورتانا إنه قد دورتا أنا أذو رجيني يا ولي بي هاي واكا مركا وحال ليه أنا وحي اللي بانك يهدي ودي دي إنه أن مدحوينه سو يهرمره أنا قاعد مرك عن اسمع ملاية ماشي تولد إذا أنا قطر يا يقفك عن صوت دورناي نعم وصافي صوت ماشاني وحوله أم أنا أوي أمبتلان وحوله اللي سكوا ديك سكرام تاس مرك الصوم كي الصوم الله قاعدن كرو أما أمم موقته إن أي مرك عن نقطة يسبود لان تلوه الشيء دتك سكوا هيسي هنا كرت تجيسه ويكنتي سيد مركي مدحي وسري ومعناه أوين أصبوا عمانتي دفقة وورسيد الصوم هذا واحد كمان ماذا قيل الدخدي أي دردوسي عارك محل مودا دخدي أوين أو قيل معناه أوين ودكسي هذا أي دردوسو عارم كنت دردوس بحاجة يبغى كباري يعني أوكي أنت اللي كلا تجي لها مركو أو اللي كلا عرني لها إن لاير هذا هو قبل كاغا متلس قبل كاغا عرفتوا إن صندوق اللي قتادو متلس إن هذا مدح وينها عاد أنت لحظة شيء أما ميديا كلحظة أما مارك تي ويرتا أنت لحظة شيء عاد لحظة ده جاي سو إنا يكلا تكتوك إنا كلا تغنى أول بيبا وماشي سو جار النقطة اللي بانك يسنا وهالكاس وجاي استسيد أرجع درك أرسل أو ماشي ربع أقول درسنا إياه إن عاد ندي جاي ستو ما حد يدعي إن لفر استو الله لجره ما أو إنك أو أه بدلانتي لا شر واحد شيء تهذا هذا الكلام دفتر إن بدلان صوتك تي وحي توستي وحي كوضا نولاته سيئي ومدو قدواناته كوهي شيسي ما حد يلا يحد انت لفري ستان لحظة نيو قلب كاس انك شعب كما انك انا متشاع مانكو وفرح سنين سيدا انو ودنا مررنا انا انك لبقيسو انك لدقاقنا يا انا انك لبقيسو تمركا انا ده هذا محاين يديد انا نقولي ملحوينها بطلا المنطقة ان ننكي اللي ورنشي ننبا كلمة يري شغل صوفر يوحي يري مساك شديدة والغ حنا وغبحي دارنا وغبحي إنه معنا هو يعني إننا إسكو عقبنا بوقفانا مقرد وان داود مساجدنا أولي بيت بلغة غنوذي شروع صباحا لغنوذيني ما شفتو غنوذ كنا هو ربني صلاة دا كم بيضا مركا هو يعني ملحوينها قدر أنه شعب كان نحن قلت رأو شعب قلت الله أضلو أنا هو يعني أرنكرا ساسا نوحن مرك هذو شعب أود رهين شعب هذو أود رهين أو عادم بأود إنه كل دقيستو ما هو ينهاج الله اللي كرتو أما وحشة كت أما قرار وحشة أما ميديا أمري أما الله فريسة عادم وحبه وحشة كرين سداي صورة قال قطعي إن عبد هذو صندوق خيجي بمحن جينا يا ماشي ما دامه إلا السقي وحوي وحاقنا ودهم كونوا عيدا ليه هاي إنه أوداس وهذا هذا الكاس شكتي ووقع عي إن حلبانك يسوق سعرك تسرح هذين وحمودنا يسا فكرت بيحنا يسا سلام مركب فوق سورة ويسا واحد يسور سورة ويسا من هو شيءين قلت لأن إلى ذا هاي وضيال بإلى ذا هاي إن سيرة إن لا يسقف صدر قلت لأن ده بعد بإلى ذا هاي بس سيرة وإن لا وحلا الله يوم خرجت ولا تيوم حلا الله قدام تجاب قلت لأن كده ما تكمل أنا كمان تكمل قاتل ما لقيت لكن كذا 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 والله كذا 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 marka hore ee maxaa iman kara iyo maxaa wax ku saleynaa midna lama oran kara laakiin wuxu markay dhacaan ba waxa la yiraahdaa in maxaan ku raadaha arintaas bas sida aan ka joojino hadda xaaladu sida aan ka dhigno marka uu gaasi iyo fadhi iyo talo u horeysa marka waxa wala hada tan marka imaato halka ugu fiicna oo in meel walba sanduuq la dhigaa imaanay xam
meel walba sidoo markii la dhaho xabadu dhacdo nin walba isqubeeyo oo nin walba uu noqo oo maxaa kurada يا ربي يسر واي ربي يسر بالين ما حد مرك ما حد مرك هذو كفاية هذا فرصة ده كفاية إذا يسنيسا ما حد جعل الله المدح وينها غينا كل الدر دارمته أم يوم مدح هذا يقاش هذا إن هذا الكلام أمري سو أو أي سمريان أنت أنت سودين وحن لا يا هاي أنت مامور كمدح وينها إن دين أسر يو طمان مامور هذا وحن لا يا هاي إن أنا كم عارف النمو تنو معها وحين لصوخ هذا وادينني وحين سمري لصوخ بعد وادينني إلهي إشينا إشركينا يفدنا بلايدينا إله بعينك من بلا حسبنا الله ونعم الوكيل بعين الله إن ده بيلا وين ما أنت وضوء ولا الله قالي قاع أدبني سلام يا برنامج كنا عاو هلك سمك صحرينا ولا شيء نذي فقرنا إني له كل كنا إلى أنت كمان دوه دل كنا إنه استعنا دل كنا إنه سكنا aynu iska dayno xumaanta iyo cayda bal hadda ninkaasu horta kaasu Soomaali ma ahan u maleeynaa kaas Soomaali ma magacu wata xataa Soomaali ma sawir ma saara bloggiisa iska qaato du Soomaaliya u jawaab ila laakiin magac Soomaali ma wato een marka waxaan leeyahay walaalayaal horta Ilaahay ma aragta dalkeena iyo dadkeena ha israaciyo Ilaahay xumaanta hay naga qabto meel kasto oo waxa la yiri meel markay umada isugu timaado oo ay kala tagaayaan hadayn Ilaahay xusuusan islaanimadoodu ma jirto waxaanu way sunnimi waan discuss gareynay waxba soo qorteen waa soo wacdanteen waxba in isweydiinay waxa way marka inaynu Ilaahay xusuusintiisa in ku kala tagno waa wax laga maarmaan waana masti way wax baryaan ma marka waxaan leeyahay horta Ilaahay dambigeena ha dhaafo kii waalidkeena Allah ha dhaafo fidnaas ootay fidnada Allah inaga qabto kuwa sharka iyo xumaanta iyo cayda qootana Ilaahay waa sheeydaan Ilaahay nama tuso darbi weyn Allah inaga kala dhixdigo darbi weyn allah ina kala dhixdigo iyaga iyo anaga isma aragno ismana maqallo il iyo dag bayno iskuna kuwaas ismana aragno ismana maqallo inta wanaagsan waxaan leeyahay ilaahay sidan inta ugu kulanay jannadiisa ay noogu kulmiyo dalkeena nabad hay nooga dhigo kuwa israaca oo midaysan allah inaga dhigo cayda iyo qabiilada markaas rabtaan inaad hadashaan adoo shaati kale huwanaysa adoo shaati kale huwanaysa ummadaha cay qofka aad dhalinayso isaga magac arabta u bixi adiga iyo allah isaga ku dhig anagu waa ku dhignaa laakiin anuu magac ma bixiyo magac la bixshana ugu ma yeero qof laakiin waa ku dhigaa waa dhaliila wuxuu u yahay baan ku dhaliila iyo qaladka uu galay laakiin adigu xurba u tahay boqol magac ku dhaji sida rabta u cay shaqsigiisa cay qofkaas laakiin qabiilka dhan afkiyaana gelin madaxda dalka haysta miyaan bahal laga dhigin ilaahay inuu bahal ka dhigin adigana marka waxaan leeyahay walaalahay qaaliga intiin ka qayb qaadatay intiin waqtiga u weeyday intiin u soo gali waayay oo jecleyd inay barnaamijka ka qayb qaadato kulligiinba waxaan leeyahay thank you so much hadday tahay markuu ugu horeysa beedkayga
لايك تسارو وحول بسارو أركتو مالمهان هل كان كشنا يوتيوب كهدا دلني يرتها أو أركتو إن أدوا يجلين إيو إسكو حيران إيو محاكود أنا ديسكاشن كعك قيب خالتو سبسكرايب كديكو جنبالي الكفرو كسو قيب قل مركان لايف كهاي أدباني سلام عيا وحين لي عفية مسامح وحي هالكاس وانا اقا ان كشيغنا الهي با نغوتو سيي وحي حمانا او ان شيغنانا نفقية شايدان ابلايد هالكا كدرتك احاتي ايغا نسينينا مركا وحين لي هاي عفية مسامح نفتان ميل مدرتو مركا انكا بحمد ديمانا من نولانا وحاوي وراليالو انس عفينو وانا اقا ان كشيغين انتي ناس بركيسان وحان لي الله ان بركيو برنامج كتوتورة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.